xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK ayaa si weyn waxa ay u garab istaageen go'aanka uu qaatay Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee la xiriirta sidii cadaalad ay ku heli lahayd Ikraan Tahliil oo ah gabar Soomaaliyeed oo afduub loo geystay. Waxa ay sheegeen in ay si weyn u taageerayaan go'aanka uu qaatay Ra'iisul Wasaaraha, sidoo kalena ay ka soo horjeedaan qaabka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu arrintaasi uga soo horjeestay oo ay ku sheegeen inuu doonayo in la duugo xaqa ay leedahay gabadhaasi. Sidaa darteed waxaan halkan u nimid inaan ku taageerno Prime Minister Roble tallaabada uu qaaday oo ay xusi doonto taariikhda soo jireenka ah ee Soomaaliya. Waxaad moodaa inuu noqday Nuur Cadde labaad oo badbaadiya dad badan oo shacab Soomaaliyeed inuu badbaadiyo. Geedi maan isu poynay taageero unu taageeraano cadaaladda. Adduunyada wala taageero ma intafayle cadaaladda. May weeli cadaalad la'aan nolol ma jiraaso, noolana ma noolaado karo. Ikraan Tahliil Faarax, waxaan cambaaraynayaa qoraalkii uu soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan lagu sheegin geerida gabadha aan galabta darteed halkan u joogno. Waxaan soo dhaweynayaa qoraalkii uu soo saaray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, His Excellency Maxamed Xuseen Roble, go'aankii geesinimada lahaa iyo tallaabadii uu ka qaaday taliyihii hore ee ciidanka NISA ahna milkiilaha madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Heladii iyo dhammaan guud ahaan Soomaali weyn waxaan gaarsiinaynaa taxsi gaara oo anaga taxsideyno geeridaas. Intaa wixii ka dambeeya waxaan kaloo aysannahay haddii idinka isleeyahay go'aanka uu ka qaatay Prime Ministerka Mr. Roble, go'aanka uu ka soo saaray dilka maxaanku raadaa gabadhaasi. Xaaladdu intaan way ka weyn tahay, waa ka culus tahay. Waxaan u malaynayaa doorasho iyo sheekadan ayadaa ah inaan laysla gaari doonini shanta maamul goboleed iyo Prime Ministerku ayaga oo kaashanaya aqoonyahanada Soomaaliyeed oo la yiraahdo bulshada rayidka ah kaashanaya xaaladdan meesha looga dhaqaaqi lahay oo sax ah adduunyada ha u sheegeen iyo dadka Soomaaliyeed intaba ha loo sheego. Waxaan la qaybsanaynaa runtii hanuunka waalidkeeda haya. Geerida dadku waa dhiman jiray, laakiin silaca iyo jurfalka ay gabadhaasi ku dhimatay baa qof kasta oo Soomaaliya ama Muslima ka dhigay gabadhiisii waa gabadhayadii weeye. Qof walba wuxuu ka matalahayaa gabadhii u dhalay, wayna tahay. Ilaahay u naxariisto waalidiintii. Waxaan leenahay iimaanka Allahayna geliyo. Soomaaliya oo dhan baa in la xanuunsan. Waxaan kale oo aan halkan u nimid Prime Ministerka Mr. Roble, ilaahay iyo waxaan ka baryaynaa shar iyo shaydaanba ilaahay inuu kaa xijaabo. Waxaad soo celisay dhadhankii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed, isjacaylkii iyo walaalnimadii Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha doorka shariifka ee wanaagsan ee uu qaatay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad. Cadaaladdu hadday hagaagtana waddanka iyo ummadda oo dhan waa hagaagaysaa. 30 sano waxaan ku soo jirnay cadaalad darro. Waxaa jirta annaasu calaa diini muluukihim. Haddii ay madaxdu hagaagto, dadku waxa weeye waa hagaagayaan. Dadku waxay leeyihiin diinta boqoradooda. Macnaha waxa weeye hadday tuuga noqdaanna shacabku tuugay noqonaya, hadday xalaal noqdaanna shacabku xalaal u noqonaya. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa tallaabada oo geesinimada leh oo cadaaladda ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7/9/2021, waxaa kulan ballaaran isugu yimid qaybaha bulshada ee jaaliyadda UK London, waxayna ka wada hadleen sidii qayb looga qaadan lahaa arrimaha soo kordhay ee ka jira Soomaaliya. Waxayna soo saareen warmutiyeedkan soo socda. 1. Taasi jaaliyadda UK ee London waxay guud ahaan
utacsiinaysa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii ay ka baxday Allahu naxariistay sarkaalad marxuum Ikraam Tahliil Farah. Mahadcelin jaaliyadda UK ee London waxay u mahadcelinaysaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble tallaabada geesinimada leh uu ka qaaday arrinka marxuum Ikraam Ambaareyn. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK London waxay cambaareynaysaa falalka waxashinimada ah oo ay caadaysteen shakhsiyaad ka tirsan hay-adda NISA, gaar ahaan agaasimihii hore iyo shakhsiyaad la shaqeysta. Jaaliyadda Soomaaliyeed UK London waxay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibaddaba ugu baaqaysaa in la taageero dadaalada uu wado Ra-iisul Wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble sida xaqiijinta cadaaladda iyo sugidda amniga.